dagaal loogaga guuleysan karo ururka xaq u dirarka ee Hamas. Waxaan tagi doonaa dalka Qatar ama Gadar si aan xal ugu raadiyo dagaalka Yahuudda iyo sidoo kale Hamas. Waa hadal ka soo yeeray mid ka mid ah madaxweynayaasha wadamada adduunka ugu quwadda weyn. Waxaan rabaa inaan muuqaalkan kugu soo gudbiyo dhammaantiin soo dhawaada. Subax wanaagsan, halkan waa Hiraaweyn, waxaan ahay Yaasin Cali Axmed. Emmanuel Macron waa hogaamiyaha dalka Faransiiska. Waxa uu ka hadlayay shirka isbeddelka cimilada, waxaana uu sheegay in Israa'iil aysan Hamas uga guuleysan karin duulan ay ku soo qaadaan. Waxa uu sheegay inuu aaminsan yahay in dagaalkaas uu reebi doono cawaaqib xumo, sidoo kalena tobanaan sano uu jiitami doono. Emmanuel waxa uu sidoo kale sheegay inuu tagi doono dalka Gadar si uu uga qayb qaato dhexdhexaadinta heshiis la isku keenayo garabka ishaya ee Hamas iyo sidoo kale dowladda dalka Yahuudda amaba Israa'iil sidoo kale loo yaqaano. Madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron waxa uu sidoo kale sheegay in Israa'iil aysan wax kasta oo guul ah ama u dhigma xataa aysan ka soo hoyn doonin duulaanka ay ku qaaday Falastiin, maadaama dhibaatooyin aan loo meeldin ay u geysanayaan shacab iyo sidoo kale rayid. Waxa ay sheegeen in Hamas ama uu sheegay in ay Hamas yihiin urur dagaalamaya, inkastoo argagixiso uu aqoonsan, haddana waxa uu sheegay in gabaadka loo geysanayo iyo gumaadka loo geysanayo Falastiiniyiinta ay tahay wax dunida indhaha ayaan ka qabsataysan ahayn. Emmanuel Macron waxa uu sidoo kale sheegay in dalkiisa uu markaasi kalsooni badan ku qabo in la isugu keeni doono miiska wadahadalka Hamas hoggaankooda iyo sidoo kale dowladda Israa'iil ama Yahuudda si looga gowda xajoodo duulaanka kan kala joog siilan ka soconaya marinka muhiimka ee Gaza ama Qaza loo yaqaano. Israa'iil ayaa tan iyo markii uu soo gabagaboobay heshiiskii muddada koobnaa waxay mar kale dhibaatooyin aan loo meedayn ka geysanayaan marinka Qaza, iyagoo sacadihii ugu dambeeyay fara badan oo shacab halaayay. Xisbullah oo dagaalka geeska ka jirta isla markaana siyaasad ahaan taabacsan ururka Hamas ayaa iyaduna gantaalo ay weerartay waxay khasaare ku gaarsiisay ciidamada Yahuudda, inkastoo si rasmi ah loo sheegin inta uu gaarsiisan yahay khasaaraha gantaalada ay Xisbullah ay ku rideen ciidanka Yahuudda khasaaraha ku gaaray. Dagaalkan oo soo bilowday 7-dii bishii soo dhaafay Oktoobar ama bishii 2-dii bilna wadaartay dagaalka soconayay ee ka soconayay marinka muhiimka ee Qaza, dadka ku dhintay waxay ku dhow yihiin ku dhawaad 20,000 oo qof, waxaana ku barakacay dad ku dhow 1 milyan amaba ka badan. Haddaba Faransiiska muuqulata inuu ku guuleysan doono dhexdhexaadinta uu sameynayo Israa'iil iyo sidoo kale Hamas. Nabadgelyo.